wakiilada beesha caalamka ayaa ra'iisul wasaare Roble ka dalbaday in uu hoggaanka u qabto doorashada dalka kadib markii ay maamulada qaar sheegeen inaysan ku kalsoonayn madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, midowga musharaxiinta mucaaradka ah iyo xubnaha beesha caalamka ayaa xilligan kulan ka leh barnaamijyada toddobaadkan ka dhacay Muqdisho iyo khilaafka doorashada. Arrimahan waxaa la socday iminkii studio ku sugan Xuseen Cabdulla Maxamed. Xuseen, maxaa cusub? Maxamed Shuri, waa maasantahay. Waxaa muuqata in qayb ka mid a dadaaladii socday saacadii la soo dhaafay laga dhexwaday xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya, ama gaar ahaan dhinaca dowladda, ay miradhal noqdeen, inkastoo weli ay kulamo socdaan xalna loo raadinayo tabashooyin xoog leh oo jira. Kulamada dhexdhexaadinta ah waxaa wada dad u badan siyaasiin kasoo jeeda gobollada ama deegaanada Hirshabeelle, Galmudug iyo Banaadir, waxaana xubnahaasi ka mid oo laga xusi karaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabe, senator Cabdi Qaydiid, senator Dhegey, senator Dhegdheer Maha Salaad iyo mas-uuliyiin kale. Waxay dhammaantoodba saacadii la soo dhaafay waxay shalay iyo habeen hore ka horreeyay ay dadaal ugu jireen sidii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo kulan kula qaadan lahaa xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaan golaha midowga musharaxiinta, isla markaana xal loogu heli lahaa xiisadda iyo ismarwaaga siyaasadeed ee dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale kulamadan xoog loo gelinayo in xal laga gaaro jimcaha ka hor doodaha taagan ee dhinaca doorashada. Sidoo kale waxaa jira kulamadaas inay qayb ka yihiin xubnaha ka socda dowladaha Soomaaliya daneeya, gaar ahaan beesha caalamka, oo iyaga laftirkooda kulamo kuwan la mida kasoo bilaabay Garowe oo Puntland ah iyo magaalada Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose, xarun ku meel gaar ah u ahna maamulka Jubbaland. Waxaa soo baxaya in xubnaha wakiilada beesha caalamka dadaaladii ay sameeyeen in badan oo ka mid inay ku guuleysteen. Saddex qodob ayaa laga soo qaaday Dani iyo Axmed Madoobe oo ay dalbadeen, kuwaas oo ay shuruud uga dhigeen inay kaga qayb galaan shirka doorashada Soomaaliya, waxaana loo gudbiyey qodobadaas ra'iisul wasaare Roble, iyadoo xubnaha caalamka ay ka dalbadeen inuu dhaqan geliyo qodobada. Waxaa ka mid ah kow, in xukuumadda ra'iisul wasaare Roble ay ka garaabdo dhibkii dhacay 19-kii bishan oo ku beegnay jimcihii hore, markaas oo la weeraray sida la sheegay ilaalo ay lahaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taalada dirjirka daasoon ka dhacay, iyo isla jimcahaas oo sidoo kale la weeraray xubno musharaxiin ah oo bannaanbax nabada ka dhigayay meel u dhow isgooska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Labada maamul goboleed waxay dalbadeen in qasab ay tahay in dowladdu ay raaligelin ka bixiso dhibkaas dhacay. Sidoo kale waxay dalbadeen in xukuumadda Soomaaliya ay ogolaato xorriyadda hadalka oo ay raali ka noqoto in dadka si nabaday u bannaanbaxaan, sheegaan wax ay rabaan, maadaama dalku ku jiro marxalad kala guura, jawiga doorashadana ay dood badan ka taagan tahay, walaa xoogleyna ummadda Soomaaliyeed ay qabaan. Waxyaabaha kale oo ay xubnahaasi ay dalbadeen waxaa ka mid a in meel ammaan ah lagu qabto doorashada Soomaaliya shirarka ku saabsan oo aan ahayn Villa Soomaaliya, iyagoo sabab uga dhigay in kalsoonidii amniga ee Muqdisho ay ku qabeen ay burburtay ama aysan jirinba kalsooni kale oo ay ku qabaan madaxweyne Farmaajo oo fulin waaye heshiisyo badan oo uu la galay xubnaha dowlad goboleedyada, sidaas darteedna ay muhiim tahay in lagu qabto xarunta Xalane goobjoogna ay noqdaan wakiilada beesha caalamka si ay u ogaadaan dhaqangelinta heshiisyadan. Waxyaabahaasoo dhan ayaa la sheegay xubnaha beesha caalamka ee shalay u gudbiyeen ra'iisul wasaare Roble oo kulan la qaatay. Ra'iisul wasaare Roble waxaa lagula taliyey inuu la wareego hoggaanka doorashada Soomaaliya, isla markaana uu bilaabo dadaallo oo xal ugu raadinayo sidii uu u qancin lahaa dhinacyada tabashooyinka qaba ay ugu horreeyaan labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland iyo golaha midowga musharaxiinta. Ra'iisul wasaare Roble waa aqbalay, wuxuuna durba bilaabay sidii uu dadaaladaas uga miro dhalin lahaa iyadoo weli waawaan ay socdaan. Isla wararka doorashada marka laga hadlayo, waxaa hadda socda sidoo kale kulan ay leeyihiin xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale golaha midowga musharaxiinta. Waxaa lagala hadlayaa golaha midowga musharaxiinta warqad ay u qoreen golaha ammaanka ee qaramada midoobay toddobaadkan, taas oo ay kaga hadleen xaaladda Soomaaliya si gaar ah. Kulankan oo hadda socda oo aaladda Zoomka ku dhacaya ayaa waxay xubnaha wakiilada ah ee beesha caalamka ah ay dhageysanayaan tabashooyinka ay qabaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo golaha midowga musharaxiinta. Waxyaabaha ay soo jeediyeen ama kulankooda ku saabsan yahay waxaa ka mid a kow, in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu wareejiyo talada dalka golo qaranna uu ku wareejiyo oo ku meel gaar ah, iyo in heshiiska madambeesa laga gaaro saddexda qodob ee doorashada Soomaaliya ilaa hadda caqabada ku ah waa arrinta gobolka Gedo, arrinta Somaliland, iyo in golaha midowga musharaxiinta
ay door ku yeeshaan hanaanka doorasho ee Soomaaliya maadaama mudduxleedkii madaxweynaha uu dhamaaday musharaxna yahay dhadhaxaan oo san doorashada ka noqon karin sidoo kale waxa ay xubnaha wakiilada beesha caalamka qodobada ay dhageysanayaan oo ay walaa midugu musharaxiinta gudbiyeen walaa amaanka qaramada midoon u gudbiyeen haddana ay sheegeen waxa qayb ka ah inay cadilaan taliyaasha ciidamada booliska militaryga iyo nabad sugidda oo ay sheegeen in ay ku milmeen siyaasadda Soomaaliya kana qayb qaateen weerar loogist waxyaabaha ugu waaweyn kulamadan hadda ay socdaan daqiiqad kasta way isbedelayaan saacad kasta warar kala soo baxaya kulankan oo musharaxiinta iyo wakiilada beesha caalamka markii uu dhamaado waxa la filayaa in raadwadaara Roble dhinacyadii dhadhaxaadinta waday iyo musharaxiinta inay kulan ku yeeshaan hotel Dikali oo ku yaala airportka magaalada Muqdisho kulamadaasina waxaa xal loogu raadinayaa wali arrimaha doorashada ee taagan wararka aan helno waxay sheegayaan in beesha caalamka sidoo kale hadda musharaxiinta ay kala hadlayaan sidii ay u qaboojin lahaayeen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo tan amniga si gaar ah in xal loo helo arrinta cabsid badan laga qabay ah bannaanbaxa todobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho weli la iskuma fahmin qodobada qaarna waa la isku fahmay waxaana la rajaynayaa in kulanka kale ee dhici doona ee wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kale ee ra'iisul wasaare Roble iyo xubnaha mucaaradka ay suurtagal tahay in beesha caalamka ay qayb ka noqoto oo sidoo kale ay goobjoog noqdaan dhinacyadan dhadhaxaadinta wada xaaladda Soomaaliya waxaa la filayaa saacadaha soo socda in isbeddel ku yimaado oo dhinaca doorashada dooda ka taagan ah iyo bannaanbaxan dadka Soomaaliyeed ee walaaca badan ka qabaan inuu dalka colaad u horseedi karo iyadan inuu natiijo ka soo baxdo rajadaas ayaa la qabaa waxaa la filayaa saacadaha soo socda iyo wixii natiijo ay soo baxdo aad buu mahadsan yahay wariyeena Xuseen Cabdulla Maxamed ayuu kaasi ahaa sheekooyinkaas hadda taagan iyo qaarka la filayay waqtiyada soo socda inay soo kordhaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaa hadii Rabbi weydmo kaga bogan doontaan haween badan oo u dhashay dalka Kenya ayaa la sheegay in ay ku biireen dagaalamayaasha Al-Shabaab wariyeena Maslax Abukar Haaji ayaa warkan inoo soo diray sida ay daawacday wakaalada wararka Scrolling oo ka faalota arrimaha gobolka waxaa aad u kordhay tirada haweenka dalka Kenya ee ku biiraya kooxda Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyay iyadoo daraasad la sameeyay ay qeexayso sababaha rasmiga ah ee xilligan keenay in haween badan oo Kenyan ah ay iska diiwaan geliyaan kooxdaasi wakaaladan ayaa xogta natiijada daraasadeed ku sifaysay ujeeddada ugu weyn ee ay haweenka Kenyaanka ugu biirayaan Shabaab inay tahay culaysyo ka soo wajahaya qoysaskooda gaar ahaan sida waalidiinta oo si siman aanu la dhaqmeen wiilasha iyo gabdhaha gabdho badanna ay si weyn uga caroodaan arrimahaasi haweenka waxaa loo aqoonsaday inay yihiin kuwa ay ugu qorshada badan yihiin kooxda Al-Shabaab marka la eego Kenya waxaana ka mid ah sida lagu sheegay daraasadan ujeeddada Shabaab ay arrintan ka leeyihiin meelmarinta qorshayaasha saadkooda ka qayb qaadashada dhaqaalaha kooxda soo gala basaasida ama soo gudbinta xogaha muhiimka ah ee kooxdan ay u baahan tahay waxaana majaladan ay tibaaxday inay suuragal tahay maskaxdii ka dambeysay weeraradii argagixiso ee Kenya horey uga dhacay qaarkood in haween ay ku lug lahaayeen sidoo kale daraasadan ayaa lagu muujiyay laamaha ammaanka Kenya inay yihiin kuwo feejigan isla markaana si dhow ula socda dadka looga shakisan yahay arrimaha xaq jirnimada laakiin sidaa oo ay tahay qubaro dhinaca ammaanka ayaa dowladda Kenya waxay u soo jeediyeen inay sii kordhiso isku soo dhaweynta shacabka iyo ciidamada si loogu soo dusiyo ciidamada warbixin kasta oo la xiriirta dadka dhibaatada ka geysanaya guud ahaan badalka Kenya Al-Shabaab waxa ay weerarro ka geystaan meelo ka mid ah Kenya haba ugu horeysa waqooyi bari Kenya weeraradaasna dad shacab ah iyo ciidamada ay dhibaato ka soo gaartaa inkastoo hoggaanka ciidamada Kenya ay shaac ka qaadeen in ay sii laba jibaarayaan xaqiijinta amniga dalka Maslax Abukar Haaji Radio Kulmiye Nairobi Puntland ayaa ciidamo dhigtay wadooyinka waaweyn ee deegaanada maamulkaasi iyadoo laga cabsii qabay marka la bannaanbaxay ay ka dhacaan meelo ka mid ah Puntland Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayaa maanta inta badan xiray wadooyinka laamiyada ah ee magaalooyinka waaweyn ee deegaanada uu ka taliyo maamulkaas ciidamo badan ayaa lagu arkayaa jidadka magaalooyinka Boosaaso Qardho Gaalkacyo qaybta ay ka arrimayaan Puntland iyo waliba magaalada madaxda maamulkaas ee Garowe waxaan shaqeynayeen goobaha waaweyn ee ganacsiga magaalada xarunta u ah gobolka Bari ee Boosaaso halkaas oo ay ka jirto cabashada ugu weyn ee la xiriirta diidmada lacagta shilin Soomaaliga ah
sidoo kale qardho iyo garwe ayaan jirin ganacsi sidaas u weyn waxaana xiran goobaha ganacsiga ee isla magaalooyinkaas xiritaanka wadooyinkan ayaa waxa la sheegay in maamulka Puntland uu u sababeynayo kadib markii la sheegay in bannaanbax uu ka jiro dhammaan magaalooyinka Puntland bannaanbaxan maamulka uu ka hortagayo ayaa la tilmaamay in looga soo horjeedo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani kaas oo la xiriirta in uu wax ka qaban waayay socodsiinta lacagta shilin Soomaaliga ah